guddiga gacanta ku haysa dibudhiska masjidka qadiimiga ah ee macalin dheer ee ku yaalla xaafadda daarole ee magaalada berbera ayaa waxay ugu baaqeen dadka muxsiniinta ah iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta dibudhiska masjidkaasi in qaraanka loo urinayo ay kasoo qayb galaan. waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a guddida dhismaha masjidkaasi gacanta ku haysa iyo mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka saaxil. caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilaahi sala allahu caleyhi wasalam. ilaa baan mahadinayna subxaana watacaala in badan allah subxaana watacaala inuu arsaaqay nimcada ilaahay subxaana watacaala ina siiyey iimaanka iyo islaamnimadaas. maanta waxaynu wada joognaa sidan wada ognahay masaajidka macali dheer insha allahu tacaala maalin dhoweynna shir jaraa'id lagu qabtay iyadoo loo dhan yahay madaxda gobolka iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo guddidii hawsha masaajidka gacanta ku haysay dhammaantoodba, taasoo insha allahu tacaala masaajidka dhismihiisii lagu wareejiyey oo la siiyey shirkadda la yidhaahdo Dar Restoration Company. kolley masaajidka maalintaa waxaa la sheegay inuu masaajidka aanay lacagtaasi aanay ku wada filaan doonin. hadda la hayaa masaajidku howlo fara badan oo kale uu u baahan yahay. hore waxaan u furay akoonno masaajidku iska leeyahay oo akoonnada iminka halkaa nagu qoran insha allahu tacaala. halkan iminka munaaradii ayaa iyaduna ka socoto dimisteedii iminka magaranaysaa ka gaarahay masaajidka oo hadda la wadaa dimisteedi iminka gacanta lagu hayaa. kolley masaajidka hawshiisu way bilaabmaysaa insha allahu waana bilaabantay. ciddii wax ku darsanaysa dabiyo gudaba insha allahu tacaala waxaa laga rajaynayaa inay baaraka allahu fiikum ay kusoo akoonnada masaajidku leeyahay ee halkaa ku qoran insha allah boorka dabadeeda ku yaalla inay insha allahu tacaala ugu soo tabarucaan masaajidkaasi qadiimiga ama masjid macalin dheere ee ku yaalla degmada berbera, khaasatan xaafadda daarole. ilaahay subxaana watacaala ha inoo fududeeyo. alxamdulilah, walaalayaal mahad oo dhamm ilaahay bay u sugnaatay. ilaahay isugu keenkeenay dhismihii masaajidka macalin axmed oo maanta bilow ah, haddii ilaahay raalli ka noqdo hawshiisuna la doonaya inay ummadda oo dhammi ay ka qayb qaadato. masaajidkani sidaa culimmada iga horreeya ay sheegeen waa masaajid xaafadda muhiimad weyn ugu fadhiya. 200 oo qoys, dad gaadhaya ilaa 250 qoys ayaa masaajidka jamaca u ahaayo ku tukan jiray muddo iminka ilaa 5 bilood iyo gaadhaya. masaajidka dadkii jamaca aha ee ku tukan jiray masaajidda ka fogfog bay ku tukadaan, baahidiina sidii bay u taaganta, baahi weyn baa loo qabaa. walaalayaal, anigu baaq baan dirayaa. baaqa aan diraya maanta waxaan u dirayaa dadka musharixiinta ee gobolka saaxil ama berbera ka sharaxan. dadkaas tiradoodu waxay gaadhaysaa ugu yaraan ilaa 96 qof baa sharaxan maanta oo gobolka ka sharaxan. waxaa laga yaabaa maanta ninka bixiya $1,000 ninka bixiya ama ninka $500 bixiya masaajidka, walaalayaal, maanta qiimo weyn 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 bay ugu fadhidaa. waxaan ka codsanayaa oo culimo ahaan aan magacooda anigoo ku hadlaya aan ugu baaqayaa dhammaan xildhibaanada ka sharaxan gobolka saaxil ama degmada berbera ee baarlamaan iyo golo deegaana, waxay maanta raganimadu meel cidhiidhiyoon bay ku jirtaa. maanta waxaa laga yaabaa ninka halkaa ku bixiyaa inuu rag dhaafo, inuu rag dhaafo ayaa laga yaabaa. walaalayaal, maanta ninka halkaa ku bixiyaa waa maanta meel wax lagu bixiyo meeshii ugu qiimaha badnayd. waxaa laga yaabaa meelo aan qiimo badan lahayn inay hanti badani kaga baxdo nimanka xildhibaanada ah. maanta masaajidkana u baahan hanti badan oo aad bixinaysaan ee aad ku dagaalgelaysaanad hawsha iyo arrinkaa aad maanta ma garanaysaa. haddii ilaahay raalli ka noqdo aad kaambeynada kaga qayb qaadanaysaan masaajidka ku darsada, masaajidka hantida ilaahay idin siiyey garta oo ugu deeqa. allahumma salli calaa rasuulihi kariim. alxamdulilah, ilaahay baa mahad leh. awalan, sidaa walaaladeen soo sheegeen, waxaan isu tirtirsaynaa inaynu khayrkaa ka qayb qaadanno. walaalayaal, waa maaragtay oo ilaahay ganacsi la yeelanno, maaragtay waxaad sii hormarsataa waa wax kaasii horreeya weey. ilaahay wuxuu leeyay falyatanaafasi lmutanaafisuun, u baratamaa, soo baratamaa lilee. maaragtay walaalayaal, khayrka aan u baratano waa meelihii wax lagula baxay weey, waa meelihii maaragtay walaalayaal ku habboonaa wax lagu bixiyo weey. aan u baratano walaalayaal, aan u baratano maaragtay walaalayaal. walaalayaal baa soo sheegay maaragtay masaajidka maaragtay waxyaaluhu maaragtay u baahan yahay oo dhan maaragtay waa masaajid ku yaalla xaafad qadiima oo magaalada taariikh ku lahaa. waa labadii masaajid ee u horreeyay maaragtay berbera oo 1990-kii jimcaha lagu tukan jiray buu ahaa. khayrka aan ka soo qayb qaadano walaalayaal,
كجرة دبيا غدي بشي رمضان سدال الشيغي مانتا بشو وسغالي اللباتن وأيامه خير كلها وحنو مهد نقيا علماء قدقا سكجرة وسارد اي علماء كله مساجد كان هوشي سكعانتا كوهايسا مرلبات كوحنو مهد نقيا صحفي كعانكا محمد عبدالله سوفرستو الرهانتي قيب مقلقا قاتي مساجد كان شاعنتي سي هوشي سو مالين كستا او هوشي سي لغوشري سي تبرع او غش غيني اي الهي ميسانك حسنات كاوسارو سي دا اولا ليال اي شاقان علمدو نبي قلنا صلوات الله ربي وسلام عليه وحوري دا مات ابن آدن انقدع عمله الا من ثلاث نبي وحوري قفكو مركو بنتوينا نبي آدن سدح شايبا اوي ما دا قبري كدبي ما دا عمل كسيك الوال اللابا سدح دا شاي وحاكم دا اولا ليال وحا لو يقان ناس دا قد شارقة صدقات الشارقة هي مانتا قفك إلى هاي سبحانه وتعالى قرنسيو وحوى الدوية كوها يستو وحير أو مركا أو يريسون أو بحيابا أو قيمة بدن وإلى هاي أكتيس وحكا قوينية لكن تصوها رسي وكتك يكدي مانا يو شقيس وكمالها وحن ليه ولا ليال وقول إلهي إلهي سبحانه وتعالى قول يسو ورسمي والله شكا وشكلان ورسمي لكن عدنا إلهي سبحانه وتعالى وحكوي لها من إينا قرطو oo sadaqada la baxsado guriga Ilaahay ay wax ku darsato in badan oo haysatana nafiye sheeydaan baa oranayo xoolaha daadinina nimankan warkooda iska daad hadlaya meel aan ka hadlaya Ilaahay subxaanahu waxaanu ka barinaa bishaar Ramadaan cid kasto oo haysata in Alla ku ilaahmeeyay in qeyrka la baxdo qaybo badan oo masaajidka kamida waxa halka saanamka munaaradii in la duminayo lacag 2000 baa lagu duminayaa gudida ayaa bixiyay waxaa yar oo ku jira baan ka saaray hawl badan oo kalena masaajidka uu taala war waxaan leenahay waa dabayaaqo waa dabagoosi waa bishii Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala maalka iyo ehelkiisa wulaadii usradaba haydin barakeeyay war sadaqada jaariga dabagoosto waa yaami Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ay wax weyn ka gooniyay sadaqada yar la baxa agtiisa walaalayaal la soo baxa dhamaan culimada iyo suxufigana uma mahadnaqaynaa guri lamida ayuu janada uga dhisa haba yaraado waxaad ku darsanaysa masaajidka ilaahay wuxuu ballan qaaday qofka masaajid wax ku darsada inuu ilaahay masaajid guri lamida janada uga dhisaayo waxaan walaalayaal idin ku baaqaynaa dhammaanba cid kasta oo uu gaaro muuqayaga iyo hadalkayagu waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan مساجد كان معلن داره ايه مغارد بربره حافظة داره اللي كو يالا او اه مساجد آد يا آد ام مهيم اه لسمه سينا ايكا قيب قاتان او اي وحكو درسدان او اي اله يقول دوادان واسقال يلا واتنكي رمضان وحاين كتر حلي صدقات الله بحيا آد يا آد يا آد اي اوتهاي لبن لاب اي مقبولة اي اوتهاي أعماشنا إلهي وحن ودسننا دمام بينو نقاق بلو محمد عبد الله سوفرستي ستار تي في بربرا حول هذا الله عقوه وحرفضها علمي قوكري واهنا انكو حرنا ودك دقيح القد الشدة حسل الشدة أمانا ذا حقين دي دهبشيل باكو عاني كدر شد دهبشيل كوه اللعقت هذا ايد دهب هذي قوني سولو ينقل كاتكون نوريد الباب كيسة شوغنا اير فرينت اللعقت هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرني يا حرفضاء وحصوصار حنانكي بلوشدة حير كنو إسلام يومان تكو حسليه لغا لعكت هذا دهبشيل بانك إترناشنال كفرو دهبشيل بانك إترناشنال أكون نظا كلا كارن أكاون سيفين أكاون إيو إيفيسمن أكاون كحرا كون كاغا دهب شيل بانك انترناشنال اذيق عصري ايه دهب اذيقو استعمال ايه موبايل كاغا سومتل وحال اذيق ايه دهب لعقو قدري كرتا اكون كاغا لعقنا لغاقا صودري كرو ستو سنة وقال صعون كرتيد لغدقاق اكون كاغا دهب شيل بانك انترناشنال كو استعمال موبايل كاغا سومتل اذيق عصري ايه فورتشي او حواريسو ايه دوسر ايه كنو استعمال ميل كستا ايه مركستا فيديو كول فورتشي ku isticmaal simikaad kaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saaf ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahabshiil group